dalka Greega waa marinka ugu weyn oo dad badan oo qaxoonti ay ku haminayaan inay ka galaan wadamada Yurub waxana dadkan badankooda ay ka tagaan dalalka qaarada Afrika ay ka jiraan dhibaatooyin isbiirsaday sida colaadda shaqalaan iyo culaysyo kale oo la xiriira nolosha jasiiradda Kos oo ku taala dalka Greega kana mid ah jasiiradaha ugu waaweyn dalkaasi ayaa hadda waxa dhibaato ku haysata qaxoonti Soomaali ah oo doonaya inay gaaraan wadamada Yurub hase yeeshee la kulmay waxaan ahayn wixii ay filayeen xir qaxoonti oo ku taala jasiiradda Kos ayaa sida ay sheegeen halkaasi ku jira dad lagu qiyaaso ku dhawaad 100 qof oo Soomaali ah qaxoontigan sida ay sheegeen qaar kood waxa haysta hoy la'aan iyo cunto la'aan waxana ay jiiftaan meelo banana iyagoo daris la noqday qabow daran oo halkaasi ka jira oo ay waliba roobab sii dheer yihiin iyo dhaxanto aysan haysan meel ay ka galaan Xaliimo ay la socdaan 2 qof oo ehelkeeda ka mid ah ayaa sheegtay in Muqdisho ay uga soo carartay dhibaato isla markaana wiil ka mid ah ehelkeeda oo hadda xirada kula jira ay xabadi madaxa uga jirto Xaliimo oo xiradaasi joogta muddo 7 bilood ah ayaa sheegtay in la siiyo waxyaabo aysan cuni karin hase yeeshee mararka qabowgu jiro ay danta ku qasabto inay ruugaan roodi dhowr maalmood ka hor la sameeyay sidoo kale Xuseen Sheikh Cali oo isna ka mid ah dadka xiradaasi ku jira isla markaana sida guud sawir uga bixinayay ayaa sheegay in xirada ay ku jiraan ay ku taalo meel 13 kilomitir u jirta magaalada ayna tahay buuraley qabow badan waxaana intaasi ku dareen silig lagu wareejiyay isagoo ku tilmaamay meel xabsi oo kale ah.